madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay hay'adaha caalamiga ah kuwaas oo dhawaan ay xukuumadda Soomaaliland ka joojisay kulamadii iyo shirarkii ay ku qabsanayeen gudaha Soomaaliland. Madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hadalkani ka jeediyay mar uu maanta ka hadlayay shirweynihii toddobaad ee golaha dhexe ee xisbiga kulmiye oo maanta si rasmi uga furmay magaalada Hargeysa. Sanadaha dambe hay'adaha aan siyaasadda gelin oo ay ka mid tahay jimcada qurubaha ka dhexaysa UNOga hay-adaheeda ay ka mid yihiin hay-ado badan oo isu magacaaba samafal oo dadka shaqaalaha dalalkooda taxpay dadka cashuurta bixiya cashuur bixiyayaasha dalalkooda lacag kaga soo urursata waxaanu gargaaraynaa dad baahan oonu samafal fidinaa hay-ado badan oo ka mid ah. Sanadahan dambe waxay u dhaqmeen si siyaasi ah oo wax u dhimaysa ama aan ku habboorayn qaranimada Soomaaliyeed oo ah inay fuliyaan oo ay raacaan amarada laga siiyo fila Soomaaliya ee dowladda iyagu ay ilaaliyaan ay mushaar ka bixiyaan ee iyagu ay sidii ilmo yaroo dhasho occupationka lagu hayaa ayay amaradeeda qaataan markaasay soo gudbiyaan Soomaaliland ku dhaqmaan taasina ma suurtoobiso. Wakiilka Secretary General xabar jooga wuxuu joogaa Soomaaliya anagu waa ixtiraamna jimcada qurubaha ka dhaxaysa diyaar baan waxaan la shaqeyn dowlad kasto caalamka ana walaaltinimo oo shaqeyn baan u hayna kuwa jaarkaana walaalteen u hayna inta aanu ku soo xadgudbay sharafta iyada iyo qaranimada iyada waxaanu ka rabnaa inaanu dhaqaano anaga oo is ixtiraamayna oo uu la dhaqamo Soomaaliland ka yeeri meena jimcada qurubaha ka dhaxaysa hay'adaheeda iyo kuwa kale ee hay'adaha safalka sheegta inay noo soo qaadaan qorshe iyo amarro laga soo bixiyay xamar ay lagu dhaqmaanay Soomaaliland ka helaan waa xaaraan ma aqbalayno. Laba sano hay'adaha waxaan la hortaagnayn waxaa qorshaha Soomaaliland maanta marxalad bay ku jirtaa dalkeeduna waa qani dadkoodu maanta dhaqaalaha waa taagdaray dal waliba wataa uu soo maray inagu qurumuu soo marayn dal waliba taas kale uu soo martay maraytanadu ay dhismayeen marka waa u baahanahay dadkayga la caawiyo laakiin waxaanu qaadanaa tu aan qaranimada wax yari hay-adaha waxaan isku haynay muddo dheer qoraal iyo af iyo shir baa ugu sheegnaa annagu ka mid ma nihin dowladda Soomaaliya ee aad ictiraafsan tiri xabir joogta col baanu nahay wixii annaga iyo dalkayga atareysaan annaga nagala tashareysaa sida loo fulinayo sida loo qorsheynayo iyo baahiyaha ayaga ninkii taayeeri waaye wixii saa iska haysto hadduu dowladdu yahay hadduu hay'ad yahay taasaan ku dhaqmaynaa oo inoo ballara si aynu taa u hirgelino nin walba ugu quus goynayna waxaanu sii wadaynaa midnimadeennii iskaashigeennii dowlad dhiskeennii iyo waxaynu halkaa ku soo gaadhay waxaynu u ducaynaynaa kuwa noola ugu mahadaqaynaa dhammaan dadkii dalka soo hogaamiyay ee nabadda abuuray ee dowladda isagaheeda ka qayb qaatay oo aan la xusi karayn oo aan magacyashooda la wada aqoon oo qaar u dhinteen oo qaar u dib jireen oo qaar dhibaato badan kala kulmeen. Waxaanu ka soo qaadaynaa dadkii ugu magacaweynaa inuu dooranay madaxweynihii dalka ugu horreeyay Cabdiraxmaan axmed cali wuxuu ahaa madaxweynihii dalka soo geliyay xorriyadda kii ku xigay maxamed xaajuri cigaalo wuxuu ahaa ninkii inoo dhisay hay-adaha dowladnimo ee distoorka inoo sameeyey waa u ducana allah dawad wartaro allahuna xaristo oo xuseena kii ku xigay daahir riyaalana wuxuu ahaa madaxweynihii doorashooyinka inoo bilaabay isagana uga mahadaqayna iyo intii la shaqeynaysay qaranka waxay qabteen madaxweynihii ku xigay waa axmed siraay iyo aasaasii xisbiga kulmiye hogaamiyaha asanam dalka naftiisa uu soo horay wax badan u qabtay maantana hadda iyo xanuun bare isagana waa ducaynaa ilaahay inuu halkaa gaarsiiyo inteena noolana waxaan isku dardaarannaa in hawshii intii iyo labilaab aynu ka qabanno ma qabo inaynu mucaarid iyo muxaafidu kala leenahay marka qaranimada la daafacayo markaa nin walba wadadaasa aynoo jeexan inuu ka gelaynaa waxaan idinku bashaaraynayaa maanta Soomaaliland dalka gobol wal iyo degmaro inay nabad tahay oo aanay jirin dagaal iyo colaado iyo nac meel ka socda wixii khilaafaad beel ahaana dhammaantood laga heshiiyey
oo kii u dambeeyay arag cadana imika gabagabowbay wixii kale la saalo dhameeyay waa ilaahay mahadi abdulaziz xasan sahal wararka telefishanka SomNews TV magaalada hargeysa PC shirkadda telesom waxay macaamiisheeda dalka dibadiisa joogto ugu bushaareenaysa in iyagoo gurigooda jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda abka BC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga loo diruhuna wuxuu ku helayaa saad ama akoonkiisa Dar es Salaam Bank haddaba si aad u isticmaasho abka BC waxaad kala soo degi kartaa mobilkaaga BC si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga BC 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 BC